warmurtideedka soo seexay oo saddexda ahaa ayagu waxay yidhaahdeen annagu aragtideenni iyo go-aankeenni dhuusa mareeb saddexaan ku soo dhiibanay ee adigaa loo baahan yahay inaad ka wada hadashaan oo ka xaashaan. Ma habooneed in iyadana shuruud laga dhigo in dad go-aamadoodii iyo go-aankoodii la og yahay in haddana la yidhaah miiska haddana soo fadhiisan shirka ma wadayn. Xasan, waxaa laga yaabaa adiga inay kugu egtahay hadda inay dhaheen annagu go-aan baan gaadhnay mar hore mana imaanayno ama mar dambe maaragtay waxba kama hadlayna, inay dhaheen taa adiga dee xogogaalu waa annagu xogogaalu ma nihin. Laakiin wax kasta oo soo baxay iyo wax kasta oo hadda soo bixi doonaba waa wax wada leeyahay, la wada leeyahay. Haddii cidu wax ka qabto mar kasta waa laysugu iman, waxbaa laga bedeli, waxbaa lagu dari, waxbaa laysla sheegi. Marka qof maaragtay isagu dhihi karaa anigu waxaasaan mar hore idhi meelana uma dhaqaaqayo, waxna kama bedelahayo, nidaamka dawligaa kuma jirto. Waxa waa la bedbedeli, waa la rogrogi, waa la qali, waa la maaragtay qaybini. Marka ugu dambaysana wax laysla ogol yahay ayaa lagu soo dhameeyay. Ku arkay qoraal ay soo saareen saddexdooda, qoraalkooda waa arkay, laakiin sidaad hadda adigu akhriyay. Laakiin qodobka labaada wuxuu leeyahay oo wuxuu leeyahay waa soo dhaweynaynaa, waa macnaha si adiga markaad fiiriso sarbeeb, waa soo dhaweynaynaa labada madaxweyne iyo dowladdu inay wada shiraan shirkooda Muqdisho ka dhacay, waa soo dhaweynaynaa. Taaba macnaha waxay tusinaysaa waa akhriya warmurtiyeedka ay soo saareen madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed saaxiibaday. Wax haba yaraatee la cudur laga dhigaa kuma jirin. Aad u fiicnaa, aad maaragtay u ahaa positive, wuxuuna ahaa qodobo runtii ay ka muuqatay bisayl iyo inay diyaar u yihiin inay aaraadooda ku biiriyaan. Marka ay yimaadaan ama iyaga loo tago, in laysu taga waa lagaba maarmaan, ama iyaga ha loo taga ama iyagu ha yimaadaan. Haddii ay yimaadaan waa runtii waa bogaadin bay noo tahay inaan u bogaadino, haddii loo tagaana probleema noqonayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax la wada leeyahay. Qofna ma odhan karo waxaasaan maalin hore idhi, waxaasaan maalin hore sheegay, halkaasaan taagnahay. Cid waliba waa inay ka dhaqaaqdo meesha ay taagantay. Waa garta, laakiin cuqdad waxaa jirta sida muuqata. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor dhuuse mareeb wax buu ku waday, soo dhaweyn badan buu sameeyey. Waxyaaba dhuuse mareeb tree wuxuu isku dayay xataa in uu madaxweyne Deni xataa ugu tago magaalada Garowe. Waa isgaarsiintii waa sida muuqata, waa waxaa la yidhi isgaarsiintii lagu waayey, iyadoo taa macnaheedu uu loo dhigaayey dadka siyaasiyiinta markaan wareysta loo dhigaayey in Deni markaas uusan doonaynin in Garowe oo Qoorqoor iyo wafdigiisu ay tagaan. Marka arintaasi soo arin cuqdad dhali karta oo keeni karta in aniguba waa iga diideed kanse u tagaya camal soo ma imaan karto. Waxaan ka leeyahaa bisaylka mas-uuliyiinta iyo madaxweyne Qoorqoor intuba inuu intaa ka sarreeyo. Aniga shaladii diidaadna maanta waa ku diidaya, maanta meesha ma taallo. Wixii khaldamay in la saxana waa loo baahan yahay. Haddii dhuuse mareeb maxaa laygu iman waayey uu leeyahay si kale u dhihi karaa ama saaxiibadiisa isu weydiin karaan. Laakiin waxaa yaalla meesha shacabka Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed iyo arrintii Soomaaliyeed meesha taallo, loona baahan yahay in xal degdega loo helo. Waxaana rajaynayaa inta aan ka aqaano madaxweyne Qoorqoor inuu fahamsan yahay, iyo lafta Gareen Cabdicasiis iyo Waare intuba inay arki karaan, fahmina karaan inta aan ka aqaano, una dabci karaan. Shirkii dhuuse mareeb saddex ma oolin miya xildhibaan? Waa yaalay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuu wax ka dhiman yahayna waa caddahay. In la dhammaystirana waa lagama maarmaan. Waa yaalay, laakiin waxba ka dhiman. Waxaa ka dhiman in la saxo oo lagu daro oo laga qanciyo, waa lagama maarmaan. Waa yahay, hadda aragtidaada iyo waa la socotaa wafdiga dowlad goboleedka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Marka hadda maxaa kuu muuqda? Heshiis ma la yahay? Shirkii waxyaabihii la isku haystay ma laga heshiiyey? Bal arrintaas naga warran. Inta muuqata hadda ama socota hadda u dhaxaysa madaxweynaha federaalka iyo labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaa progress xoog leh la sameeyey, horumar xoog leh la sameeyey. Horumarkaas oo ah in meelo badan la iskaga soo dhawaaday. Waxaana rajaynaynaa in la isku sii dhawaado mar walbana. Markii dhuuse mareeb aynu ku wada hadlaynayna waa sheegnay, annaguna doorkayagu waxa weeye in la isku sii dhaweeyo.
dadka Soomaaliyeedna waxaan u soo jeedinaynaa in isu soo dhaweynta laga wada shaqeeyo. Madaxweynayaasha kalena ay doorkooda ka qaataan waa odayaal isu soo dhaweyntaas. Waxaanan aaminsanahay inuu jiro horumar xoog leh. Soomaaliyana ay geli doonto marxaladii doorashooyinka oo la isla wada ogol yahay oo dariiqii saxda ahayd aada. Mar haddii horumar in la gaaro ay tahay shirkiina ay tahay markaa in oo furmo, waxaa jirtay dhibaano ka tirsan intaana taawub gelin, waxaan rabaa su-aalan ka hormarsado. Cabir wanaagsan baad ka bixisay markaan kugu wareysanayay magaalada Dhuuse Mareeb in doorashada hal qof iyo hal codina la aadi doonin doorasho dadban ama wax u dhow in la gaari doono, sidaabay ahayd hadalkaaga. Hadda qodobada la isku hayo waa xisbiyama lagu geli karaa tirada deegaanada iyo doorka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan kaalinta la sii saadaal bal ka bixi, bal maxaad u malaynaysaa in laga bixin karo ama lagu kordhin karo? Xasan, waa mahadsan tahay maalintii Dhuuse Mareeb aynu wareysiga iga qaaday. Markii aan idhi doorasho qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karto, dad badan baa reaction ka muujiyey una qaatay anigu inaan jeclahay doorasho qof iyo cod aan ahayn inay dhacdo ama doorasho dadban, taa ma ahayn. Laakiin waxaa ii muuqatay realityga, xaqiiqda in la aado Soomaaliya maanta doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo waa loo baahan yahay, laakiin way uma taalla sida uga dhici lahayd. Hal qodobna waxaa la rabaa tiimka oo doorasho qof iyo coda aada ugu kambeyn garaynaya laba qodob inay kala reebaan. Waa qodobka dhahaya Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda waqtigeedayna ku dhacaysaa, ma isqaadan karaan. Marka waxaa la rabaa dadka wax macquula in loo sheego oo la yidhaahdo waxana macquula doorasho qof iyo coda dhacaysa waqtigeedayna ku dhacaysa, waa impossible. Doorasho qof iyo coda way dhici kartaa, laakiin goormay dhici kartaa? Shaqay u baahan tahay, waana fasiraayaantii hore inta meelood oo ay u baahan tahay. Haddii taasi dhici weyda maxaa dhacaya? Haddii dadka qaarkood extension iyo muddo kororsi ka fakarayaan, ma iman karayso Soomaaliya waxyaabahaasi. Waxa weeye not only Soomaaliya, Africa oo dhan. Waagii maxaan ku yidhahdaa militarigu intay nin meesha ka cayriyaan ay dhihi jireen meeshaan la wareegnay, waa laga gudbay. Waagii meeshu qof iska joogi jiray oo dictatorship muddo iska joogi jiray, waa laga gudbay. Mandate baa leedahay, mandatekaagu marka uu dhammaado wixii kale la aadaya la aadaya, mandatekaagu wuxuu ku siiyo. Marka doorasho qof iyo cod haddii la aadi waayey, waxa kale xaray waa labo: in la yidhaahdo waqti baa la kordhiyey oo dadka qaarkood ay halkaas rabaan inay xoogaa wax soo geliyaan, iyo in doorasho aan qof iyo cod ahayn la aado. Doorasho kastoon qof iyo cod aan ahayn waa doorasho dadban. Waqti kororsi meesha ma soo gelaya. Marka waxaa jira loopholes dadka qaarkii ay doonayaan inay ku dhuuntaan ama meelo dulduleelo ay doonayaan in muddo kororsi ay ku keenaan, laakiin ayna hadda rabin inay dhahaan muddo kororsi. Example, xisbiyaa lagu gelayaa. Xisbiya ma dhisna Soomaaliya, xisbiya kama dhisna. Xaqiiqdaa la rabaa. Waxaa jira isku day xisbiyo inay maaragtay jiraan, laakiin in xisbiyadaas la dhammaystiro mudday u baahan tahay. Xisbiyada laftarkooda waxay u baahan yihiin shuruucdoodii iyo howlahoodii iyo mandatekoodii iyo waxoodii in aad loo diyaariyo. Marka iyaga laftarkooda dadka xisbiyada ay meelo fiican ay wax keeneen, laakiin ma diyaarsana weli meeshii laga aadi lahaa, loomana diyaarin. Sidaas darteed haddii la yidhaahdo hadda xisbiyaa lagu galayaa, xisbiyada waxay noqonaysaa in xisbiyada la diyaariyo. Inta xisbiyada la diyaarinaya marka meeqay noqon kartaa? Ma sanad ba, ma laba, ma dhowr bilood ba? Never know. Taasna hawsheeday u baahan tahay. Waxyaabaha kale ee faraha badan ee conditioniska laga yaabo inay Dhuuse Mareeb 3 ku jireena, dhammaantood waxay muujinayaan signal ah, waxay bixinayaan muddo dheeraysi ayay muujinayaan. Marka waxaa la rabaa signalka in lasoo gaabiyo oo la yidhaahdo maya, signaladaas meeshaha laga saaro, siiqadu siday u qoran tahay, wixii laga bedelaa laga bedelo, la yidhaahdo dariiqaasa la maro. Doorashona la aado, qof kasta muddadiisa iyo qaabkiisa uu ku qaato. Doorka guddiga madaxa bannaan inay door ku yeelan karaan midda la doonayo hadda in waqtigeeda lagu qabto, waxay ku xidhan tahay mas-uuliyiintu sida ay u dhigaan. Marka ma rabo anigu shaqsiyan guddiga doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha dhistay federaalka,
xilligii weliba anagu aan joogay shaksiyan personaly aniga mandateka u hayay in guddigaas la dhiso, dhisidiisana iska lahaa meelmarintiisa ilaa baarlamaanka uu ka maro ilaa uu shaqo galo. Marka inuu shaqeeyo waa jeclaan lahaa. Waxayse ku xidhan tahay environment-ga hadda yaalla iyo xaaladda taagan iyo political agreement-ga soo baxa, heshiiskaas siyaasadeed soo bixi doona ayay ku xidhan tahay guddigaasi siduu u hawlgeli lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay loo baahan yahay hawl badan in la qabto. Waayahay waxaa jiray xildhibaano federaalka ka tirsan iyo siyaasiyiin aada wax uga tabanaya madaxweynaha Jubbaland oo qaarkood ay sheegeen madaxweynahana kula taliyeen kana dalbadeen in axmed weebe lasoo xiro uusan magaalada muuse ka bixin. Marka sidee aragtaa soo aragtaa? waa dhegeystay clipskaas actually hal qof inuu ahaa baan filayaa, nin la yidhaahdo Amin Jesow. Amin Jesow runtii qofku inuu ka lumo dariiqyadu iskaga darsamaan mushkuladeeda ay leedahay historiga. Jesow marka la fiiriyo, Jesow waxay inuu ka dhunto maxaanku yidhaahdaa saxaafadda iyo bulshadu meelaha isaga tumaado inuu ka dhuntay ahayd inuu yimaado publicly uga hadlo meel ka dhacday ku tahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadaha Islaamka oo dhan, inagoo og inuu shaksiyan taageeray wax aan diinta Islaamka xataa ku habboonayn, inuu taageeray oo ah jinsiga dadka jinsiga inay xataa isguursan karaan inuu taageeray. Marka Jesow de aniga si aan ugu jawaabo ma aqaano, sababtoo ah dhinaca uu bulshada waa laba qaybood, waa maxaanku yidhaahdaa genderkooda ama maxaanku yidhaahdaa lab iyo dhadig. Marka de si aan ugu jawaabo ma aqaano. Taasuna dadka qaarkood cood la isu geeyo wey ayay oran jireen ma amay? Wallaahi hadday tahay haddaysan ahaynba waxaan meesha ku aragnay waxay tahay Jesow aniga dee qofku markuu nin yahay sida loogu jawaabana waa la yaqaan, hadduu dumar yahay sida loogu jawaabana waa la garanaya. Marka meel u dhexaysa aniga si loogu jawaabo ma aqaan. Waayahay okay. Marka haddii siyaasiyan arintan oo ka hadlay markaad eegto aragti ahaan uu leeyahay waxyaabo badanaa lagu aadeynayaa, in badan uu soo qaatay, qabiilo badan ayuu leeyahay oo gobolka degan ayaa maaragtay xoogaa xuquuqdoodii la tuudsiyey, arrimaha noocaas oo kale adaa meesha ka yimid ma ka jiraan? Xasan oo horaan kugu sheegay wareysigeennii hore, tabashada meel kastay taallaa. Maalinta hore waxaan ku yidhi beelaha laga yaabo in hadda dad badan ay ku tuhmayaan sadbursi inay wataan ayaa ugu tabasho badan marka aad tagto Jubbaland gudaheeda. Tabashada Axmed Maxamed Islaam laga tabanayana waxaa laga yaabaa in laga badbadinayo, oo sida ay tahay iyadoo wax ka jiraan laga yaabaa in laga badbadinayo. Waa dad beelaha wax tabanaya aniga ma dhihi karo, waa khaldantiina ama tabashadiina ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay sida wax loo sheegayo waxaa ku jirtaa nacayb ka fog maxaanku yidhaahdaa tabashada, oo laga yaabo dadka qaarkood aan arkaynay inay dadka deegaanka jooga ama beelaha qaarkood ay ku tilmaamayeen inaynan xaqba u lahayn inay meesha joogaan, inayna maaragtay aysan aynan ahaynba inay meesha ku noolaadaan iyo wax lamid a. Marka nacayb intaa ka fog baa jira. Maadsan qodobada lasoo qaada waxaa weeyaan waxaa la yidhi doorashadii Axmed Madoobe waxyaabaha aadka uga soo horjeeday waxaa ka mid ahaa in la yidhi saddex qofood xildhibaanada hal qof aan ka qaadanaya inuu yiri, markii dambena si walba ahaatee waa taageertay. Haddii madaxweyne Farmaajo sidaasoo kale u yiraahdana looma ogolaanayo. Marka waxaadan qof kale u ogolaanaynin seed ugu ogolaatay waayo su-aasha meesha taalla. Dabcan horta waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga markii Axmed aanu isku haynay arrinta siyaasadda Jubbaland, qaar badan oo maxaanku yidhaahdaa hadda criticize garaynaya ama heshiiska nagi ama waxyaabahaas aada culays u saaraya, markaas waxay la safnaayeen Axmed oo ay kula safnaayeen. Laakiin stageka hadda waa laga soo gudbay. Dadkii reer Jubbaland ee wax isku hayay intii sii badnayd, in kale waa jirta oo laga yaabo inay weli wax tabanayaan ama aan qaadanin
kininka qaraari anagoo aan laqnay laqi kari waay in ay tanaasulaadkaas qaataan. Laakiin arintaas waa laga soo gudbay, waa laga heshiiyey. Adduunka wax kasta oo khilaaf oo dhacana waa laga heshiiyaa. Waxyaabaha anagu waxay ahaayeen iska canaan ceeleed iyo maxaa la dhahaa adigu ceel ma taqaanide, canaan walaaleed bay ahayd. Waxaynan ku salaysnay waxyaabaha la isku qabtay caadiga ah. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaan hadda dhacayo oo dhani inay ahaayeen wax qarsoon oo soo ifbaxay xilligii maaragtay arrinta doorashooyinka Jubbaland ay taagnayd, muuqatayna inuu jiro nacayb ka fog maxaan ku yidhaha arrinta siyaasadeed laysku hayo oo la doonayaba meesha oo dhan inay ama dunto ama la burburiyo ama lagu kala taga la doonayo, taasoo markay soo ifbaxday anagu aan garanay inaanu maxaan ku yidhaahdaa hoos u xalino wixii maaragtay yaalay meesha. Arrinta proceska iyo doorashooyinkana, qof kasta oo isku daya inuu doorashooyinka wax ka khaldo dhibaato badan buu mari doonaa. Muqdisho iyo federaalkuna waaba ka sii xagjiraanba. Marka stability-ga iyo maxaan ku yidhaahdaa wanaagga iyo qori isudhiidhiibka waxaa la rabaa historically siduu u socday farum Cabdiqaasim Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Shariif maxaan ku yidhaahdaa Xasan Sheekh historiga waa inuu sidaa u dhacaa. Madaxweyne farmaajana waa lagu ixtiraamayaa intuu kursiga hayo, hadduu kusoo noqdona waa la ixtiraamaya, hadduu ka tagana maxaan ku yidhaahdaa waa saxda. Gabagabada inkastoo marayno waxaan rabaa laba su'aal ayaa ii dhiman. Arrintan waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha soddonka casho dastuurka kuma qorno. Ilaa haddana wax maaragtay dadka hadlaayo siyaasiyiinaho maaragtay wax badan oo culays badan ku saaraya in dastuurkii haddiiba lagu xadgudbay ama wax lagu xadbay inay jiraan ma moodo inay muuqato. Maxay haddii madaxweynayaashii ka horreeyay madaxweynaha macnaha farmaajo madaxweyne ka horreeyay haddiiba ay heli karaan inay soddon casho aanay dastuur ku qoreen, maxay iyagu isugu koobayeen oo aan madaxweyne farmaajo uu awoodda ugu helay inuu waqtigaas waqti ka badan haysto? Xasan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego ummadda Soomaalida la rabtaa inay maqasho, qodob maqan ma jiro. Qodob kasta oo aad raadiso dastuuriyan wuu yaallaa Soomaaliya, because Soomaaliya maanta ma dhalan, shalay ma dhalan, dastuurkan ku meelgaarka kama bilaaban, chaartarkii ka horreeyey ee bagaatiku ma ahayn. Waxaasoo dhan wax ka weyn bay leedahay oo ah dastuurkii lixdankii oo maxaan ku yidhaahdaa Soomaaliya bays u ahaa. Qodob kasta oo meeshaan laga waayana waxaa loo noqonayaa dastuurkii lixdankii. Marka qodob maqan oo la leeyahay qodobkaa meeshaan kuma qora waa lagu tilmaamay halkan haddaad ka wadaagay, because shirarkii hadda lasoo qabanayay ama embagati ama carta ama halkan kulligood waxay ahaayeen wax wada maxaan ku yidhaahdaa aan dowlad la raadinhay. Laakiin lixdankii halkaasoo waddanku nabad ahaa, xorriyad qaadanayay, dastuurka dad professionali qoreen, waxyaabo badan baa jiray oo wax waliba ku dhan yihiin. Marka runtii waa nasiib darro. Waxaa jira oo kale marka dastuurka laga tago, fiiri hadda Soomaaliya diinta Islaamka ku dhaqantaa, waa dad Islaama, haddana waxaa jira dhaqan, qodob dhaqana oo wax laga yaabaa dadku ay u aaminsan yihiin inuu diin noqday oo kale. Example, dhaqanka in la ilaaliyo qof qodob dhaqanka haddaad ku xadgudubto dadka Soomaaliyeed serious meel adag bay istaagayaan. Marka qodobkan ah Prime Ministerka in soddon cisho lagu magacaabo dastuuriyan iyo sharci ahaan wuxuu noqday dhaqan, dhaqanka siyaasaddu ka mid noqday in lagu magacaabo common lawgaas understanding-ga, qof kasta oo kula yaabaya soddonka cisho haddaad dhaafisid, marka adiga maxaa u dhaafine? Taa waxaaba kasii daranba xaaladda hadda maanta dalku ku jiro. Ra-iisul wasaaraha waa laga qaaday xilka sida looga qaaday xilligeedaa laga hadli karaa haddii oo u baahan in laga hadlo, waa laga qaaday. Laakiin xilligan maanta la joogo waddanku soddon cisho ma qaadi karaa Prime Minister laan inuu ahaado? Waa su-aal la isweydiin karo. Waxaay ku habboonayd haddii uu ka qaaday 48 saacadood inayna la dhaafina fag uu soo tuuro, maxaan ku yidhaha qofka uu isleeyahay waa ku habboon yahay. Marka waa hadda caada waxaa noqotay haddii dastuurkii ama lagu xadgudbo ama dhaqankii siyaasiga ah lagu xadgudbo inaan hana meel laga soo qaadin, taa macnaheedu xildhibaanada adigu aad ka mid tahay macnaha oo la rabay arrintaas jawaab inay ka bixiyaan ilaa isku haysto, marka haddii ay aamuseen macnuhu waa kuu martamiya.
sharciga horta waxaa la rabaa inuu ilaaliyo madaxweynuhu dastuurka. Madaxweynuhu qodobka shaqadiisa mas-uuliyadiisa ugu weyn waa ilaalinta dastuurka. Laakiin adiga ku xisaabtama. Waa gartay, waa ilaalinta dastuurka qodobka shaqadiisa madaxweynaha ugu weyn. Xildhibaanaduna waa sharci dejiyeyaal, ayagu sharci ilaaliyeyaal ma aha, waa dejinayaan. Haddii lagu xadgudbana, dabcan xaqay u leeyihiin inay miiska keenaan oo dhahaan arrintan waa lagu xadgudbay. Weaknessku meelo badan uu jiraa, ama dabacsanaantu meelo badan uu jiraa. Aad buu xoog leh ku yeelan karaan baarlamaanku, madaxweynuhu midbuu ku yeelan karaa, guddoonka baarlamaanku midbuu ku yeelan karaa, so and so. Laakiin qodobka meesha ku jira waxay tahay sideedaba waddanku marka uu hadda xaaladda hadda joogo oo kale sanadka ugu dambeeya uu galo ama bilaha ugu dambeeya, wax waliba waa isku waa sidoodii ma ahaadaan, because transition baa la galay, waa xilli kala guuraha la galay. Xilligaa kala guurka waa xilli u baahan in aada looga taxadaro, wax badanna la ilaaliyo. Baarlamaanku hadda maxaan ku idhaahdaa inay madaxweyne farmaajo ku qayliyaan oo ku buuqaan waa caqabaday noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa processkan soconaya hadda in doorasho lagu gaadha dadku inay ay wada tixgelinayaan oo ilaahiyan let's see, bal aan eegno maanta sida doorasho lagu aadi karayo. Oo aanay hadda doorashada ka weyn hadda hadda prime minister kastoo la magacaabo iyo cid kasta oo la keenaa, waxaa dadka kale priority badan waddanku waa inuu doorasho aada oo system cusub la aada. Waxaan rabaa laakiin waxaa lagama maarmaana prime ministerka positionkiisa in la buuxiyo, because ama power sharing ha noqoto ama systemka maxaan ku idhahdaa waddanka ha noqoto ama waddanka xukuumad baa hogaamisa oo fulinti ah, amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadaba waxaa mas-uul ka ah. Wayahay maalma dhaweed baarlamaanka 13 matalaada gobolka Banaadir ayuu sameeyey. Gobolkii Banaadir oo la leeyahay 3 milyan ee ka badanaa ku noolna, maantay matalaad ma haystaan. See kula tahay doorasho walboo timaadana waxaad moodaa in la kormarayo aan waxba laga soo qaadayn, see arrimahaas kula yihiin? Gobolka Banaadir horta waxaan ka xumahay in laga dhigtay political strategy ama political steps lagu dhaqaaqo qofkii rabo inuu xoogaa dhaqdhaqaaqabo inuu gobolka Banaadir gobolka Banaadir yidhaahdo. Laakiin none of ama kuwa hadda 13 soo qoray ama kuwii ka horreeyey ama kuwa hadda waxayna hal qof oo gobolka Banaadir in wax la siiyo u diyaarsan ama ka shaqeynaya ma jiro at all. Shacabka gobolka Banaadir inayna maqlaan waa lagama maarmaan. Walaa madaxweyne, walaa baarlamaanka kuwa soo qoray, walaa kuwa horoo siyaasiyiin oo u doodayay, cid u socota in gobolka Banaadir wax la siiyo ma jirto. Xaqiiqdu waa taas. Laakiin waxaa la rabaa politically mobilization in laga dhigto, la yidhaha aniga waxba idin ogolahay, hebel baa idin diidan in la yidhaha. Gobolka Banaadir runtii waa caasimadii, wuxuu u baahan yahay in meeqaamka caasimadda in gobolka Banaadir in la qeexo oo dastuur loo sameeyo. Waa ka xumahay, waxaana khaladka dhacaya uu yahay dadka Soomaalida haddii mar walba hadda 2020 baa la gelayaa systemkan siyaasadda ku jira oo dhan hadday doonta ka degaan oo system cusub oo iminka meelo kale ka yimid ay la wareegaan after farmaajo, waxaa laga yaabaa inay kow ka bilaabaan oo wixii soo dhacay ayna dib u eegin. Waxaan saa u leeyahay systemka hadda taagan waxaa ka maqan inuu dib u eego maxaa ka horreeyo lasoo sameeyey. Meeqaamka caasimadda ama gobolka Banaadir 2010 aan dejinay wuu degsan yahay, dastuuraa laga diyaariyey, buugaa laga qoray. Gobolka Banaadir markaas wuxuu ahaa 16 degmo, hadda waxaan u maleynaya 17 degmo in laga dhigay. 16 degmo ee gobolka Banaadir, degmo kasta waxaa laga soo qaaday 5 dhalinyaro ah iyo 5 haweena, adiga dad 5-5 laga soo qaaday, dad fara badan oo noocaas ah baa waxaa laysugu keenay hoteelkan, hadda magacay laga bedelay Nasab Lotul la dhihi jiray. Dadkii ka qayb galay waa joogaan, waa buuxaan, buuggiina waa yaalla, waa la hayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha markaas hogaaminaysay oo aniga iyo wasiir Cabdiqaadir Cali Cumar aan ku jirnay xilligii dowladdii Sheekh Shariif ay ahayd, dastuur aan diyaarinay, waa almost 14 days loo fadhiyay, contribution lagu daray, wax walba lagu diyaariyay, guddi kale oo guddiga maxaan ku idhahdaa diyaarinta dastuurka gobolka Banaadir ah baan diyaarinay, guddiga kale ee dastuurkii Soomaaliya qoray oo Professor Jawaari markaa hogaaminayay aan parallel kala dhignay in dastuurkan oo gobolka Banaadir loo diyaarinayo uusan contradictory ku noqonin ama ka hor imaanin midkan qaranka loo diyaarinayo oo isla socdaan,
أهل الدياري وأهل سود دياري ويا لا أنا قاعد أسوي هالكاس مرايا وزاردنا الكبدر sida sidartay waxa la rabaa dadku inay reer gareeyaan caasimada waa loo sameeyay maqaamkii iyo hawshi iyo qaabkii bugaagta dib ha ugu noqdaan hal soo baxaan dhinaca kalena waa tan ku sheegay none of these politicians oo u socda gobolka banaadir in wax la siiyo ma jirto dadka banaadir inay lagu beer jilicsanin dad kalena ayaan laga dhigin inay wax u diidan yihiin laakiin gobolka 13 13 waxa ka horeysa in maqaam loo sameeyo ta 13 13 waxa ay political maxaa la yiraahdaa game oo lagu lagaga booday marxalad marka taagneyd ama lagu indhasar caadinay ama lagaga gudbay baahay dadka banaadirna ay u qaateen inay run tahay oo maxaa ku jiraa iyaga iyo siyaasiyiintoodaba la isku dayay inay la tuso markii ay aadeen dan maxaa ku jiraa laga dhaxbax marka taas ay wad adan ma san tahay waxaan fursad u helnay oo sida aad daawanayseen aan wareysi dheer la yeeshay xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig oo isagu musharax hore uga ahaa dowlad goboleedka jubbaland hadda doorashadii ugu dambeysay axmed maxamed islaam axmedoobe oo haatan macnaha markaa ku guuleystay inkastoo ay jireen khilaaf oona doorashadaasna ka qayb qaadanin laakiin markii dambe laga heshiiyey daawadayaal wareysigii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa aad baan ugu mahadcelinayaa farsamayaqaan cabdiraxiin xuseen xasan caylaawe iyo waxaan u mahadcelinayaa faarax uk oo kamarooyinka isaguna noo kala rogayay tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu